أحمد شيخ علي أوه صومالي هيسادة لشهد دالك إسويدا أيادوه هلا باسبور كيزا مدكة دمركي قرانك الديارانا المقدشي إسمان دافكو نحمري مامكي أدى صعدالك إجنسيدها صوماليات بارتانا إيا الدوتنير كدب أيه أدى صعدالك إجنسيدها صوماليات أقوان ستاي إنو صحيا باسبورك وحي نسي شرور لانا دب إيقو علسي شخصيكي لها أحمد شيخ علي أوه ورباهين تالله الله أيا شيخ إن حل وارا لغا قاري إسمان دافكي وحي دعين أحايان هول قرن أو لو بحنا إني حقيجيان مامكي قلت كي دعي أو دوس أغطو رأجن سيادة معايد اسكو قلدي اقو دميت اي او مهد علي المدعد هي ادى صعدالك الجنسيه الصوماليات ايه وليبا تيفي ايه بلشو الله بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته انا اقو احمد كلاي محمد مركو هوري وحن كرالي قلنا يا لانت صعدالك الجنسيه ده مامل كيدا يهوغان كيدا السرع وحن كرالي قلنا يا معناها كستي ليد او نحمر طي معناها ماان arada ay ga keento aha macnaa inaan aan xogaa hadal kul kul aan isweydaarsano ama media soo adeegsano markaas oo aan ka raali gelinaya arintiina muuso hadaan ku sheego arintii kulli waa dhamaatay waa la xaliyay wax walba waxa ku dhamaadeen sidii loogu talagalay waana mahadeeda iskale macnaa hoggaanka waad socdaalka jinsiyadaha Colonel Kofi oo si weyn ugu shaqeeyay oo ah nin saaxiib muddo aan ahayn aniga oo macnaha asaga xataa saaxiibtinimadeed oo bariyaan xataa arad darteed aad dhacdhaha hay'addiisa aan kala dul dhacay marka asagana mar kale ayaan waxaan leenahay karaal noqo agaasime iyo macnaha khilaafkii roon dhaxmare wallaahi waxaas arintaas iyo macnaha waa iska dhamaatay waxa la isku haystaa waxa waa qof kubin aadanka hadii aniga qof qalad laga galay aaminsana oo qof oo safarkiisii laga celiyay waa dareemi kartaa macnaha buuq iyo waa dareemi kartaa carada keenaysa macnaha qof laakiin marka ogaaday macnaha in ayagana waajibkooda ay gudanayaan shaqo qofka masuulka ama hay'addu macnaha hadii sharci oo qof wax dhacaan macnaha mistake ama shakin hadday timaado macnaha arrinta ay baarayso macnaha way sameeyeen anna markii safarkii laga reebay iyo arrintii ayaa cara keentay oo aan macnaha ku buuqay marka wax walba oo kulley sida loogu talagalay u dhamaadeen laakiin waxa moodaa in caradii ay macnaha saaxiibada iyo immigration-kii ayagoo shaqadooda waajibkooda shaqo gudana inaan macnaha aan dhaxmartay markii wax shuruudaha miyaa lagu xiray adiga hadda walaa wax shuruudaha ay igu xireen male si fiican ay ii soo dhaweeyeen waaxda socdaalka jinsiyadaha waxaan qaasatan aan u mahadcelinaa shiine oo ah mas-uulka ugu sarreeya garoonka aadan cadde oo isaga kaalin weyn ka qaatay oo nin macnaha muhiim ah oo wixii dhacay dhaceen kulli qaladka meeshu ayagana qalad ma laha anigana qalad ma lihi qaladka ugu weyn meesha yaalla waxay ahayd macnaha ajansiga tigidka laga jaray ayaa qalad samaysay ayada qaladka ay samaysay ayaa iska keen hor keenay sababto ani tigidaa watay tigidkayga ii saxo ahaa lambarkayga ii saxo ahaa tigidkaygii lambarkayga ayaa waxay ayagu ii sheegeen ama ay dhaheen qof kale ayaa magacaas oo kale loogu sameeyey macnaha waa mistake ama qalad dhacay waay macnaha qof tigidkiisina waxaa sameynaya isjin ayagana xaq bay u lahaayeen inay baaraan macnaha waayo waa hay-adda macnaha ugu sarreysa wixii galaayo wixii baxaayo inay kontrolsho marka shaqadooda ayay gudanayeen marka shaqadoodu macnaha markay gudanayeen de inaan qof ku aflagaadayso ama canaan ama qayle ina dhex martana kulley waa laga fiican yahay waxaa hawshaas macnaha baaritaanka ama howlahaas waday fahmo ayadana waxaan leeyahay horta raahli noqo qof mas-uul waa horta oo fahmo qof caraysan maaha qof faraxsan waaye qof adoo qaylinaya ama ku caraysan xataa doonayso micnaha inay ku dejiso micnaha ay ku qanciso wax walbo micnaha weli ma arkin qof oo mas-uula ama wax baaraya ama qof oo laga shikisayah oo kale ay arrintiisa baarayo iyada waxay kusoo dhaweynaysaa biyo macabaysa raashin makuu dalbaa maxaa u baahan tahay iyadoona shaqadeeda gudanaysa marka waa qof waxaan dhihi karaa loo baahan yahay in looga dayda arrimo badan marka dadweynaha soomaaliya ee daafaha dunida kaa daawaday filinkaaga hore kadibna taageerada kuu muujiyey hadda maxaad kula dardaarmaysaa aad u sheegaysaa
maya waxaan kula dardaarmaya taageerayaashayda aad iyo aad ayay u mahadsantihiin sida dhiirada lahayd aad micnaha aad u sameyseen arintu waa dhamaatay arintu waa la xalliyay xalkeedana micnaha waaxda socdaalka jinsiyadaha ayada xalisay wixii qaladka dhacana kulli waa laysla wada arkay oo ajansiyada iyo wixii qaladka sameeyey waa laysla wada arkay marka waxaan leeyahay micnaha taageerayaashayga aad iyo aad u mahadsan tahay waxaa kaloo meeshaan aan ugu mahadcelinayaa oo mahadin qaasa iskale ugaaska guud beesha murusade ugaas xaaji xasan gardheer saaxiibkay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waxaan kaloo u mahadcelinayaa la taliyaha qaybta la taliyaha ra-iisul wasaaraha mudane yaxya cali hareeri ayaan u mahadcelinayaa sida u soo galay arrinta u dhexgalay waxaan kaloo u mahadcelinayaa siyaasiga cabdiraxmaan maama aan isan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa cabdirashiid abtigu ahay waxaan u mahadcelinayaa jamaal asad iyo tv ga bulsho oo kaalin weyn ka qaatay micnaha arrimahan oo isagana ah tv-ga keliya ee qofka dhibanaha usoo gurmado oo micnaha la dhihi karo oo aan dadku ku xirin micnaha sharuur iyo wax aan ku xirin qofka dhibanahana mar walba u taagan inuu wax qabto waana mahad gaar ay iska leen tv-ga bulsho mas-uulkeeda muuse oo kale muuse jiise oo kale aad iyo aad ayaan u mahadle shaqada u hayana waxaan leeyahay waa shaqo ay u baahan tahay tv-da kale inay ku daydaan waayo tv-da kale qofka dhibanaha ma gudbidsan karo codkiisa haddoona lacag jeebkiisa ku jirin taa waa qalad marka waxaa mahadsantihi bulsho sida sharafta leh aad micnaha waraysiga iga qaadeen hawsha sharafta leh aad samayseen aad ii samayseen waan kaaga mahadcelinayaa tan kalena waxaan kaloo aan micnaha aan ku dhiirinayaa fahma hawsha ay u hayso ay tahriibka ay uga soo horjeedo dadka tahriibaya ummadaha ku dhibaataynaya haweenka lagu kubsanayo waa dhiirigelin aad iyo aad u weyn marka dowladda federaalka ah madaxdeeda sare waxaan ugu baaqayaa inay hay-addaas oo ka hortaga tahriibka qaybta migrationka ee fahmo gabadha fahmo ay u joogto in ay u sameeyaan micnaha bajetyo fiican ay siiyaan waayo cunug soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya xeebaha anigoo aa arkay xataa maanta mara migrationka iyo doraad aan booqday dad badan oo tahriibiyaala oo loo dhoofinayo kenya laga soo celiyey ay laga soo celiyey kenya laga soo celiyey u socdeen qubrus iyo tahriibayeen micnaha tahriibka dhibkiisa waa la ogyahay soomaali badan ayaa ku dhiban turkiga griiga meel walba oo ay daadsayiin marka fahmo shaqadeeda dowladdu waxaan ka codsanayaa inay ku dhiirigeliso abaalmarin qaasana lagu siiyo wabillahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu muuse maxamuud jiisow muqdisho